مثالا تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا يسقون غيم حياتنا فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى هلك وحن كسي وضي الناس ردي صحابة رضوان الله عليهم ما أنت وحن وحكا قادن إن هدو إلهي لهدو عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود وصحابي جليلة وكمد صحابة النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحيري صلى الله عليه وسلم من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. وحن نبي قريه صلى الله عليه وسلم قفك أي فرحت قليني سينو أخري قرآنك سيدي وكسو دقي هاو أخري قراءة ابن أم عبد قراءة سوكال هاو أخري ومارقتا كلمة النبي وحيري صلى الله عليه وسلم isagu oo tukanaya mar u maragta nabigu sallallahu alayhi wa sallam u maqlayay gadaalbayna inooga iman doonta hadii ilaahay yiraahdo. Wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Mas'uud nin dhalinyara oo aanan weli gaarin waqtigii qaangaarka aanan gaarin oo maragta 13-14 meelahaas waqtigaas uu ku dhawaa wuxuu ilaalin jiray uu ka shaqayn jiray ariga reema iyo ku ilaalin jiray buuraha Makkah meela dadka ka fog aan ayu ila marka waxa laha arigaas waxa iska laha sayid kamida nimankii quraysheed oo la oran jiray Uqbata ibn Mu'ayd. Dadku waxay oran jireen ibn Umm Abdin bay oran jiray ku magacaabi jiray laakiin magaciisu waa Cabdullaahi aabihiin waxa la oranay Mas'uud ayaa la oranay. Waxa ninkan dhalinyaradii wuxuu maqlay nabiga sallallahu alayhi wa sallam waqtiga uu soo baxay ee Ilaahay uu soo saaray ayuu warkeeda maqlay لكن سوى حدنا كما أقولين سببتنا وحي هيد نين داني عرور وها أو ير دادي سيرت هاي إيو إساقو كفوق مجتمع ما كفوق ما كو كفوقا أو وحوقا إمارك تا بوريه دي يردو كاسو حولاه كو جري جري وحو كعادة دكتاي إنو بحو أو أرقا كحي يو صبح هوري ومارك تا أسوفيو ونسوه يدو مركا هبينكو وصو قابلو معنى قلبتي قلنك مارك تا قلبتي وصو قابلو maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu arkay ninkii dhalinyaradii Cabdullaahi ibn Mas'uud ee Ramakaadaha wuxuu arkay laba garmadoobe laba maaragta oo raga oo daada 40-meeyaha ku dhaw oo ku soo socdo oo rag degan ay deganaan badan ay ka muuqato oo xaggiisa u soo socdo meel fog ayuu ka dheehday uu ka arkay ragaas oo maaragta soo daalay haraaday farbihii engegeen hungurigii engegay ayaa maaragta ku soo baxay. Markii soo gaadheen way salaameen waxay ku yiraahdeen in wiilow arigan wax nooga lisay aan maaragta haraadka aan waa haraad baxno oon haraadka iskaga damino jirkana aan ku qoyno oo curuuqdayada aan ku qoyno. Wuxuu yiri laa ma yeelay buuri ariga anigu malihi waxaa iskalen waa la igu aaminay oo anigu waan ilaalinayaa ariga nin le ma ihaanu saasu yiri. لكن سأرن هذا الكامر كي وكوري عبد الله كما أنا إنكرين لبدين إن ويقاتين هذا الكي وحنا وجهه هذا كم موقضي إن الرالي كيهين كلمة دا وكو هذلي إن الرالي كيهين كبعد ميتكود بوحير وحدنا تستع نف أريا أو ولي أنا جاري وقتي أي مارك تدرسي أو مارك تير نف ير أو ولي أنا دلين أما ولي وقتي ده مارك تو فولي أرجو أما ما ركت وانكو فوري أنا جاري وحو إشارة لح يربو إشارة ومل دو جوكتا وحقي بوسوك عينك وضبري وصاحري وحو جد قال إنه عند ذي ذي مسحة يا يو جد قال أو وقعنتي سكون مسحة يو وحنا ما جع إله هنا وكح سيو بسنك وكح سيو إنك هي را وحو أجي سيد ما ركت وليا بيهاي أيو فيري marka wuxuu isweydiiyay goorma ayaa ariga yar yari ay weli aanan gaarin waqtiga ay maaragta dhalayeen amase waqtigiiba de uu fuulayay wanku amase maaragta uu fuulayay aanan gaarin
goormay gaadheen in caana inay maaragta laga liso waqti goormay gaadheen ta arrintaasi arrin la yaab leh ayay ku noqotay inay ka yaray adhiga eegi hase ahaatee neefkii yaraa candhadiisii way soo barartay way soo baxday wuxuu gudagalay inay caanihii ka soo tixtiixayaan ka soo burqanayaan oo si aaday uga soo burqanayaan kii kalena wuxuu raadiyey dhagax buu raadiyey godan si ay ugu maalaan dhagax godan buu soo qaaday oo dhulka ka soo qaaday kabacdi caanihii buu ku lisay uu buuxiyey wuu ka cabay saaxiibkiisiina uu cabay maaragta ninkii candhada masaxayay ayaa maaragta cabay saaxiibkiina uu siiyey anna way i waraabiyeen buu yidhi way i siiyeen macwooga anna waan la cabay laakiinse arrinkaa wuxuu noqday arrin aan rumaysan waayo ayuu noqday waxa aan arkay labadoodii markay ay dhergeen qaar wuxuu yidhi ninkii maaragtaa mubaaraga ahaa ilaahay barakeeyey candhadii neefkeer wuxuu ku yidhi sidaadii ku noqo inqabid sidaadii ku noqo buu yidhi kabacdi candhadii sideedii bay ku noqotay ilaa halkeeda ay ku soo noqotay markaa waxaan ku yidhi ninkii mubaaraga ahaa waxaad i bartaa qowlkan aad tidhi eed maaragta ood ku akhriday neefka bal i bar wuxuu igu yidhi innaka gulaamun mucallam waxaa tahay inaan la baraya ayaatay mucallamun ama maaragta la baray ayaatay waxay ahayd arrintani qisadani waxay ahayd cabdillaahi ibni mascuud islaamnidiisii bilowgeedii bay ahayd markii ninkaasi mubaaragina wuxuu ahaa ma ahayn cid kale ee wuxuu rasuulka ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayh wa saaxibuhu iyo saaxiibkiisi asidiiq radia allahu canhu iyo maaragta abuubakar sidiiq kabacdi way socdeen maalintaasi way maaragta buuraha ayay u baxeen xagga ayo buuraha ayay u baxeen nebiga iyo abuubakar radia allahu canhu sababtuna waxay ahayd dhibaatadii ay u geysanayeen quraysh ilmihii yaraa wuu jeclaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam nebiguna ilmihii yaraa wuu jeclaaday way isku xidhan labadoodii laba isku xidhan oo maaragta kalgacayl labadoodii isku qaba waxaa maaragta nebiga maaragta la cajab geliyey ilmahan yar ammaanadiisa iyo weynaysteen iyo maaragta go-aankiisa waxayna ku arkeen khayr inuu ku jiro ilmaha yar kabama wareegin wax badan ilaa iyo cabdillaahi ibni mascuud uu islaamay oo maaragta wuxuu usoo bandhigay naftiisa inuu nebiga u shaqeeyo sala allahu calayhi wasalam nebiguna wuxuu ka dhigtay inuu khaadim u noqdo u shaqeeyo maalintaa laga bilaabo wuxuu usoo wareegay ilmaha yar cabdillaahi ibni mascuud uu ka soo wareegay adhigii uu ilaalinayey ilaa khidmati sayidi khalqi walumam ayuu usoo wareegay uu u noqday maxay ahaydaane khaadim u noqday cabdillaahi ibni mascuud wuxuu dhaasibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam mulaazamata dhil maaragta sidii hooska oo kale sidii harka oo kale ayuu nebiga ugu xidhmay oo aanu marnaba ka faaruqaynin wuxuu ahaa kii la socda waqtiga la joogay waqtiga uu degan yahay iyo waqtiga uu safarka yahay wuxuu maaragta saaxiib uu lahaa gurigiisa dhexdiisa iyo khaarij guriga banaankiisa haddii uu hurdo u baraaruji jiray haddii maxay ahaydaani nebigu u maydhanayo sala allahu calayhi wasalam uu asturi jiray haddii kaba uu xidhanayo uu xidhi jiray hadduu kabaha iska bixinay maaragta uu ka saari jiray marka inuu soo galo wuxuu u qaadi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam ushiisa iyo cadaygiisa wuxuu la geli jiray gurigiisa bayna yadayhi idaa aawa ila xujrati markii gurigiisa usoo hoydana uu la soo geli jiray bal rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u ogolaaday inankaas in alla waqti alla waqtiguu doono inuu usoo galo maaragta xaraja ama maaragta culays aana nebigu dareemin iyo wax dambi xataa ilaa loogu yeedho loogu magacaabay bisaaxibi sirri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa loogu yeedhay inankaas cabdillaahi ibni mascuud ayuha alaxibatu lkiraam maanta inta ayaan ku soo gaabsanaynaa waa qisada cabdillaahi ibni mascuud in shaa allahu tacala halkaasaan ka sii wadi doonaa wabilaahi towfiiq wa sala allahuma calaa sayidina maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin